مدحوينها جمهورية سومالي لان مدن موسبيح عبدي ايا كاقب غلاي قلين شبينتا ارديدا كاف لحدي جامعة دبرعو وحنا مدحوينها جمهورية سومالي لان كاقب غلق مناسبة دن لوغو فولدين ايو ارديدا سند كان كاقلين قرانتاي جامعة دبرعو او دميد شمبقل ايا تدباتني الليح اردي او كاقل بحي كليدها كردوان اي جامعة دو اي بحيسو مداشا كوو هليني حمنا كميدا قولها وسيرهدا تلياشا عيدا مدى قلب كسيدا قاركود حل دبانو مداح ده هير قبل يهير دقمو اي برعو تقدير اقو يهن صلاة الدين مامولك يما علمين تا جامعات دبرعو اي مرتشرف قلي قدوميها جامعات دبرعو نور عيسي الليبان فارح يوسف حرقلي او كوهد لي مقع بورك جامعات دا احمد عبد حرسي او كوهد لي مقع ارديدا قلين شبيسي اي اكو رميسو يالك جامعات دو اي سومرتي اي ارديدا افلح دي وحيابها لقربو اي هوريا لا maanta waxa ku fadhiya oo halka ka qalin jabinaya 567 arday oo isugu jira heerarka kala duwan ee ay jaamacadaha tacliintooda ay ku baxdo waxaan doonayaa in aan arrinka cadeeyo anigoo raacaya shuruudda dalka u taala ee waxbarashada iyo shuruudda u taala jaamacadda ardayda maanta halkan fadhida oo aan jecelahay inay istaagaan in ay mutaysteen inay qaataan shahaadada ka kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso ardaydaasi markii aanu eegnay shuruudda dalka u taalla markii aanu eegnay waxbarashadii ay ku soo jireen markii ay ka markhaati kacday kulliyadaha hormoodadoodu markii aanu rejistrarka jaamacadda ka hubinay waxay maanta mutaysteen oo aan aniguna markhaati ka ahay inay qaataan shahaadadii ay u qalmeen guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee jamhuuriyadda somaliland saleebaan dirir cabdi maayirka magaalada burco cabdirasaaq hiiro barasaabka gobolka togdheer maxamed cabdilaahi ibraahin ayaa dhankooda iska dabamaray ahmiyadda iyo waxtarka bahda jaamacadda burco ay qaranka ku soo kordhiyeen wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska axmed maxamed diiriyo toorno iyo arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed ayaa sharaxay siyaasadda xukuumadda talada haysa ee lagu baritaarayo tacliinta waddanka maanta waxaynu isugu nimiuun inaynu u habalyeyno ardayda halka ka qalijabinaysa oo aynu leenahay ilaahay tacliinta aad barateen ha idinka dhigo mid naftiinna iyo diinta islaamka iyo dalkeenna iyo qoyskiinaba anfacda waxaanu leenahay waanu idiin habalyeynaynaa farxadda waanu idinla qaybsanaynaa idinkuna inaad qaranka wax ku soo biiri doontaan waa ku soo biirinaysaana waa laydinka fadhiyaa waa 600 oo qof oo mutacalimiina ku soo biiray somalilan gobolka togdheerna iyo burcana ka qalin jabiyey oo degan 600 berriba waa inay nolosha wax ka bedelaan toodiina ka bedelaan ta dalkana ka bedelaan aad iyo aad baan u bagaadinaynaa maanta jaamacadda burco tirada ardayda 537 ee ka qalin jabinaysa ee hablaha iyo nimadaba isugu jirta waxaan leenahay marka ugu horreysa iyagii waalidiintoodii soo barbaariyeyba macalimiinta jaamacadda soo diyaariyey macalimiinta waxa ee waqtiga badan ku lumiyey waxaan leenahay hambalyo allah idin gargaaro mustaqbal wanaagsan waxaan si gaara u hambalyeynayaa tirada hablaha oo maanta aad iyo aad u korodhay halkudhega maanta jaamacaddu ay qaadatay ee la yidhaahdo nabadda inay tahay arrin qaali ah in ay tahay aadamaha nool furaha noloshiisa burca maanta marka hadday hooye iyo aababa ka ahayd nabaddii iyo horumarkii iyo aasaaskii iyo hormuudkii nabadda maanta jaamacaddu ay qaadatayna cidda laga sugaya waa burco halkan waxaan ka tacsaydeynaynaa cali nuux oo saaka halkan yimi isagoo halkan doonaya inuu inantiisii kala dabaaldego dhallinyarada halkan fadhida waxaan ku dhahday farxaddii wanaagga soo barbaariyey soo dhaqaaleeyey soo hubiyey geeridii baa ku timi waxaan leenahay markaa isaga cali nuux ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo ilaahay jannadii firdowsana ha ugu deeqo
حمد علي النحنا يا فهم لجرير علي النحنا دمانتي وين وده تعسيديننا وعلينا إلى سمر إيه من هاي السيو جريدة حق هابا أتمي حمد وما تجريدة سأكتمي وحنالك كشيء يا وزارة الداخل جاية كشق علينا نايدر مدعوناها جمهورية الصومالي لأن مدني موسبيح عبدي أيها همبالي أدري أردد كقلين قرطي كام عدد برعو وحن همبالي أدري لما أردد قرن شبيسي وارد كود معلمين تودي كام عدد وزارة وحبرشادة إيا قرن كوردان إن المانت نوصو بحين لحب قول كدواد لن يرى أو علمي كوها بيسان أو أقوان كالقار قار عليه أو دمانت ودلك وحطر دورة intee ka soo shaqaysay jaamacad war mahadnaqaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa tacsi u diray aba maanta ku geeriyooday hoolka ay ku qalin jabinayeen ardayda ka aflaxday jaamacadda Burco oo ay inan u dhalay kamid ahayd ardayda ka qalin jabinaysay jaamacadan tii ilaahayna meel bay sii taalado haddana hoolki geeri bay ugu nimido tii bini aadmigu ugu murugo weynaa ugu cuslaaba timid ilaahay isaga subxaanu qaadira وأمورها إسكالة لبضوا إلهي وينو بهذا قينا توي نو كينا با إسقى أود عليه مر والبا إلهي تو كينا با وينو قدر كذا كو قادنا هنا وحين بنان تصير هنا تعزيدة وحين دمان وتعزيدين هنا قوس كأن حد هذا سكوت تمد إيوارد كأعلى نور وكو جري وده هول كان يجبرني سي تعبانته القرن شبه نسافر حضك صوته سقوس كإلهي هذا وطول دقي murugada waa la qaybsanaa dhamaanteen waayo waa qadar rabbi mudane muuse biix abdii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegay in wada hadal iyo isku tanaasul lagu waajiyo doono danaha qaranka iyo xaaladda qaranku maanta marayo anoo magaca qaranka ku hadlaya qaran ahaan iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan iyo qof ahaan waxa inoo balana dhibaato kasto dhexdeena ka timaada inaynu ku raadino inaynu ku xalino arrin nabad iyo wada hadal iyo isu tanaasul waamarka koobaad wixii diinta islaamku ina fartay ee ilaahay u leeyahay yeelina hatta quraanka waxa lagu sheegay haduu waalidka ku yiraahdo wax diinta ka baxsan yeel inaad ka yeelin marka waxay naga reeban wada hadalka wax diintu reebtay oo diintu xaraan ka dhigtay oo mamnuuc ah inaynaan inagu bedeli karin oo inaan xalaalayn karin waa maxay ilaahay wuxuu yiri nafta bini aadmiga dilideedu way idinka reebanto waa xaraan dantuna waxay idinku jirtaa haddii qof la dilo in qaatilka loo dilo oo loo qisaaso ilaahay wuu ku sii daray oo inuu sharxo wuxuu yiri in layda qisaasa dantiina iyo nabadiina ku jirta inta kasta kow waxa yara aanan awood lahayn dowlad ahaan iyo qof ahaan inaad ogolaato in distoorka toos loo jabiyo oo wixii Soomaaliland ay ku heshiisay ee distoorka iga dhexeeya ah in laydhaaha la ilaaliyo qof kasta oo Soomaaliland dara oo qaangaara oo diintu sheegtay inuu xilasaamad yahay waxa ku waajiba waxaa lagu heshiiyay ee ah cahdiga dalku wada galay in la ilaaliyo waxaynoo ballanaa inaynu wax walba nabad ku raadino gaar ahaan dowladdana dulqaad badan looga baahan yahay gaar ahaan madaxweynaha oo xilka lagu soo ururiyaa ay isaaran tahay dulqaadka u badan iyo dhowrida badan madaxweynaha Soomaaliland ayaa u mahadceliyay bulshada gobolka Togdheer sida qiimaha leh ee gobolkan ugu soo dhaweeyeen waxaan ku xigsinayaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gobolka Togdheer mar walba xamaasad soo dhaweeyna iyo kalgacal badan iyo niyad furan oo caado idin ahayd oo in badan oo horeed kala kulanay shalay aniga waftigeyga ilaa inta aanu nimid sidaa noo soo dhaweeyseen aad iyo aad baan ka mahadnaqayaa waxa kale oo idinka mahadnaqayaa inaad u dhabaradeegaysaan curayska uu leeyahay shirki kulmiye oo halkan lagu qabanayo oo dad badan badan oo magaalada ku culaysa ay imanayaan oo ilaa inta uu dhalada la buuxiyo aqaladii uga baxaysaan oo aan soo dhaweynaysaan aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa waa wixii aan u dooranayno baado
مدحوناها جمهورية الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا شهادو ان كو قدونسي ارددا كقلن جبسة جامعة دبرعو حالك بحدة جامعة دبرع عنا شهادة شرفة كما موسين مدحوناها قران كجمهورية الصومالي لان شركضها ايا شخصيات كي قعان تكيستي هورمرك جامعة دا مدحوناها جمهورية الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا حالك كتشري دسمو وين او بلعلي او لقوسو كردي حرونتا جامعة دبرعو ردوان عيديد اسماعيل اكيد وربهين تقرن كجمهورية الصومالي لان مقالة برعو.